ugu dambayn wixii la iska daba jiitamo wixii mucaaradka ay qayliyaan waxaa la ansixiyey dastuurkii maalmahan oo dhan laga daba qaylinayay mucaaradkana ay siyaabooyin kala duwan warbaahinta uga hadlayeen kulankii maanta ee baarlamaanka sida aad aragtaan gacantaas waxaa loo taagay dastuurka xildhibaanadii oo dhan oo labada gole ah oo wada midaysan ayaana maanta wacdara ka dhigay baarlamaanka iyada oo guddoomiyaha golaha shacabka sheekh aadan maxamed nuur aadan madoobe uu kulanka shir guddoominayay haddaba daawadayaal muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sida ay wax u dhaceen xildhibaanada baarlamaanka oo qaarkood aan la hadlay toos barnaamijkeena ay uga qayb qaateen ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeeni waa tegay xarunta golaha shacabka baarlamaanka ayuu toos ugu soo dhexadlayaa kaga yaababa inay maaragtay ay saaxiibo badan ay ka ilaayeen halkaas laakiin waxaan lahay ummadda soomaaliyeed hambalyaha ayaan lahay waa bil barakaysan way isku soo aaday baan dhihi karaa bishii barakaysneyd iyo guddidii madaxa banaana wariye j k oo baarlamaanka ku sugan ayaan sidoo kale daawadayaal khad ka soo gelin doonaa isaga oo halkaas toos noogu xiri doona xildhibaanada baarlamaanka si ay arrintan uga hadlaan waxaa dabcan hadli doona xildhibaan qaali shire sidoo kale xildhibaano kaloo baarlamaanka ka tirsan ayaa iyaguna hadli doona soo dhawaada saaxiibayaal marka koowaad waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like inoo saarto sidoo kalena aad inoo sheer garayso wixii aragtidaada ah qaybta fariintaad noogu reebi kartaa soo dhawaada saaxiibayaal mucaaradku waxay leeyihiin durbaankii la xaday meel lagu yeeriyaa la rabaa dowladduna waxay leedahay korkaaga ayaa lagu yeerinayaa macnaha meeshaas ayay arrintu kala maraysaa xildhibaanadii ugu badnaa ayaana maanta dabcan u codeeyay dastuurka wax ka beddelkiisa bal waxaan rabaa sida ay wax u dhaceen baarlamaanka inaanan kaaga sheekaynine ee aan ku tuso bal aan daawano idaa gidaal dhahda hala istaago maasha allah xildhibaan diidi ma jiro xildhibaanka aamusi ma jiro 2012 aqbal ku odaysay waana ansax sidaa daraadeed dastuurkii waa ansax dastuurkii hadda waa isku dhammaaday waa la ansixiyey guddoomiyaha golaha shacabka aadan maxamed nuur madoobe wuxuu leeyahay wax dhiman ma leh haddaad warkaas beentay u malayso bal dhegayso sidaasay xildhibaanada gacanta ugu taageen waxaa la leeyahay xildhibaanada qaar labada gacanay taageen qaar saddex gacan waxay heli karaan macnaha kii saaxiibkiisoo dhinac taagan oo xataa hal gacan taagay waa laga xaday gacanta kale taag adigu baarlamaanka maanta wacdaray dhigeen daawadayaal runtii warkan ama barnaamijkan oo ah barnaamij degdega xiliyadan kale badanaa barnaamij iyagama baranin oo barnaamijyadeena inta badan waxay bilowdaan kowda wixii ka dambe yani waxaan ka wadaa afarta galabnimo wixii ka dambeeya laakiin xilligan oo kowda ay tahay ayaan barnaamijkan degdega ah duubaya ujeedadana waxay tahay daawadayaal in uu yahay mid degdega inta badanna aan jeclahay daawadayaasha ama dadka igu tixan inay updatek ugu dambeeyey halkan dabcan kala socdaan bal waxaan rabaa daawadayaal wax yar inaan nagu duwo baarlamaanka xaruntiisa oo toos aad rabaa inaad u daawataan iyo wariya deeq jekey oo dabcan xarunta ku sugan xildhibaano baarlamaanka ka tirsan ayaana dabcan daawadayaal si toosa inoola hadli doonaa xildhibaan carab maxamuud cad ila fadhiyo kusoo dhawow studiga kuwaad bal waxaan kaa inaga soo saartaa maanta sidaa u dhacday waad u jeedeen baarlamaanka labada aqal markii laysku daro 204 bay ahaayeen aqalka sare 4 lahaa golaha shacabkana 212 bay ahaayeen markii laysku darana waa 214 marka afartii cutub ee beryahan aan mashquulka ku ahayn ayaa cutubcutub markii hore loo ansixiyey kadibna afartii cutub baa hal mar laysku ansixiyey oo tuutaad ah saasay ummadda soomaaliyeed guli ugu soo hoyatay 11 cutub ee dambana insha allah haddii ilaah yiraahdo waxaynu guda geli doonaa markaynu soo laabano waa gartay maadaama aan siiseen bal ka waran madaxweyneyaashii hore way dhiliilsan yihiin qaar saaxiibadiina ka mid ah jiro maanta baarlamaanka imaanin iyagoo way dhiliilsan yihiin ma laga yaabaa mucaarad inay arrintan ay yeelaan horta dowladan mucaarad ahayn dowladdu ma ahayn mucaarad marka sale iska jiri doonaa soomaaliyana dabeecaddeedaaba iska ah maarata uma dhanin soomaaliya dabeecaddeeda iska ah laakiin taasi waxaa been yidhi baarlamaanka labada gole tirada isugu dhaha 204 ayaad ka arki kartaa marka ciddii wax rabta inay sheegato ama maaragtay waa inay golaha imaato oo waxay dhaliilayso iyo waxay diidantahay la imaataa nimanka odayaasha waa niman saaxiibada ah oo xildhibaana ah intay imaadaan bay waxay rabaan halkaas ka sheegi karaan lagaba yaababa inay maaragtay ay saaxiibo badan ay ka ilaayeen halkaas laakiin waxaan lahay ummadda soomaaliyeed hambalyaha ayaan lahay waa bil barakaysan way isku soo aaday baan dhihi karaa bishii barakaysneyd iyo guddidii madaxa banaana sidaad aragtaan daawadayaal baarlamaanku maanta waa uu ansixiyey
arinta dastuurka ee xilbanaanta baarlamaanka oo dabcan xarunta si toos ah inoo la hadlaya ayaana dabcan ee ka warbixinaya sida aragtaan xilbanaanka hadda aad arkayseen wuxuu ka tirsan yahay baarlamaanka Soomaaliya si toos ah ayuuna dabcan u sheegay in arinta xilbanaanta golaha oo dhameystiran ay wada ansixiyeen oo uusan jirin xilbanaanka aamusay ee daawadayaal halkan ayaan idin kula wadaagi doonaa hadba wixii soo kordha ee wariye JK oo dabcan xarunta baarlamaanka ku sugan ayaa dabcan ee hadba wixii soo kordha halkan naga soo socodsiinay waa ka xumahay qadka ayaa dabcan ka cuslaaday oo ka go'ay laakiin waxaan rajaynayaa inuu dabcan ee marka la dib ugu soo laabto ee runtii baarlamaanka labadiisa golaha maanta hawsha ay qabteen waxay ahayd hawl runtii aad iyo aad muddooyinkan oo dhan looga soo shaqeynayay ee xubnaha mucaaradka oo dhan ay aad uga soo horjeedeen laakiin mucaaradku wali warkoodu wuxuu taagan yahay ama wuxuu u og yahay inay leeyihiin gurbaankii la xaday meel lagu yeeriyay ayaa la rabaa oo dabcan ay leeyihiin wali faan oo la ka fari kama qodno oo wixii ay dawladda sameysay ku naqasho waay marka bal waa arki doonaa laakiin wixii kale soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan daawadayaal idin kula wadaagi doonaa hadduu Allah ugu dilay uu raali ka noqdo way diidantahay Soomaaliland way diidantahay maxaad asaasay marka ma sheegitaa waxaan asaasayna waxa way dhageyso waxa la asaasiyay waa dastuur waxaa laga biyadiiday oo furan badan ka yimid oo qaylo badan ka timid in la yidhaahdo madaxweynihii madaxweyne ku xigeen waxaan nidhi Soomaaliya maadaama inta sare ay soo jirtay lagu dhaqmi jiray ee yaqaanan dhaqanka ra-iisul wasaarihii madaxweyne war sidii aan ka dhigno ra-iisul wasaarihii madaxweynaha marka la yidhaahdana seel lagu bedeli karaa oo Soomaaliya awood ay ku taagnaan karto maanta haddii wax laga hadlayo magaxa soo qaadanaya 45 xildhibaan iyo 50 xildhibaan uu wacanaya dowladdii aan darafka ku dhagaya warriyo dowladdaas kuma dhaqanto adiga wax ka mid ah xildhibaan ku biiray xabsanaya shacabka Muqdisho in maqaamka caasimada sameynaysaan diba u dhigateen niyow hoom hal maalin laguma dhisin mana la samayn karo 4 cutub inta dhiman maalin rabadaana lagu jiraa waxa dib loogu celiyay 10 dambe ee rabadaan ayaa la gaaray waana mar loogu talagalay cibaado iyo mataqaana in la cibaadeysto ilaahay xaggiisa la aado shacabka soomaaliyeedna aan lagu mashquulinay siyaasada 10 dambe waa maalmaha ilaahay ka fadilay maalmaha ilaahay ka fadilay oo la yiri tahajudka iyo mataqaana ha la aado itikaafka iyo ha loo fariisto taas waa loo soo gabangabeeyey dibna loogu dhigay 4 dhimanna isha طبعاً arintaas ayaa runtii ah mid ugu weyn ee barnaamijka aan idin kula wadaagay dhinaca kalena dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta jawaab rasmi ah ka bixisay warbixintii bangiga adduunka ee dabcan loogu hanjabayay Soomaaliya oo ay idin talaabo culus qaadi doono bangiga hadii aan laga soo gudbin xisaab xirkii rasmiga ahaa ee laga rabay hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale oo war saxaafadeed soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in xafiiska uu gudbiyay warbixinada laga rabay ee ku aadan dabcan mashruucda uu maalgeliyo bangiga adduunka ee dawladda federaalka ah ee Soomaaliya xafiiskiisa ayaa dabcan xusay in warbixinadaas ay dawladdu gudbisay ka hor inta aan la gaarin waqtiga loo asteeyay ee lagu cadeeyay war saxaafadeedka talaabadani ayaa dhiirigelinaysa daahfurnaanta isla xisaabtanka sidoo kale isla xisaabtan siinaysa ayaa la yiri hubinta saaxiibtinimada iyo sidoo kale xisaab xirka iyo horumarka Soomaaliya sidoo kalena bangiga caalamiga ah ku dhiirigelinaysa inuu Soomaaliya wali garab siiyo bangiga adduunka ayaa maalin hore waxa uu soo saaray ama maalin ka hor wuxuu soo saaray warqad uu dawladda federaalka ah ee Soomaaliya dabcan uu kaga dalbanayo inay si degdeg ah u soo gudbiso xisaab xirkeeda xisaab xirkan oo muddo dhaafay ayaa ilaa iyo hadda la haynin waxaana runtii arintan ay keentay inay ka caraysiisay bangiga sidoo kalena uu si degdeg ah dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqo amaba uu dabcan ku amro inay si degdeg arintan uga soo jawaabaan dabcan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyay horumar kala duwan oo dhinacyo badan taabanaya ayay dabcan sameeyneysay arinta dastuurka aan dib ugu laabaneyna iyada oo aan ognahay sida baarlamaanku maanta uu ansixiyay haddana waxaa jira runtii in mucaaradku wali arintan ay ka soo horjeedaan qayladaan badan ayaa soo socota runtii oo aan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto iyo sida ay noqon doonto laakiin waxa dabcan la sugayaa waxa ay Puntland sameeyso waxa ay dabcan xubnaha mucaaradka dhinacooda sameeyaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku lahaa xarunta Filaa Hargeysa ayaana maanta arintan u codeeyay ama dastuurka u codeeyay sidoo kalena soo gabagabeeyay intaa kadibna waxa la gudagalay in la meel mariyo wax ka beddelka dastuurka 212 xildhibaan ayaa ugu codeeyay ha waxaana sidoo kale cod aqlabiyad leh loogu ansixiyay sidaasi dastuurka gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Madobe oo dabcan si toos ah arintaas uga hadlay ayaana sheegay inay arintani soo gabagabowday.